كادقني. رئيس الوزراء كذلك بل سدي الرجا قف بيل هيدا بعديس رئيس الوزراء يسقى واحد لغوه يسقى أو أي يوتبرد كان وحويا تقف با أنا جاي صاحب كي بودري بعد عن دنا سو يرك الدوين بقى وما يبرأي إنه خلابه سو يرك الدوين بعدهم تعرف فعلا حبلا جاي يبرأي إنه ملا أنا هو صاحب هو يسقى عرقتي هو سقراي إنه غير دقيه بقى رئيس الوزراء ده ما أقوله نيجي نانو أقوله وأنا نين أن أو أي كب قان تهاي دل كان إنه هرمرة والله بس أكون يلا بعدين كا أي دورشة وين ما وين فوضى أي كدعه مدحوينه لكن واحد بدن بحيرين يا إذا كان هذا بيعرف الله توصله لكن رئيس الوزراء وأني دوني ده اللي سوشي ما أنت نت ده عليا أو دعاء أنت أي كوه هيستانيه كرة دجالم يعني هو أنت وأنت أولي هي وربها لو وارنيك شوقة واردل كل دوني يا أي مساكين توشغينه ما يدي كان نشغينا وكيلها نيك دوني يا رئيس الوزراء نيكيلها أبوها نيك دوني يا إنه أنا ندل كهرو مرنو سدد يلا بعدين كيس النضوض إن صار دافن الله صاحب نقو يدي بعدين كن صمر نيك دوني ندل كهرو مرونا مدحوينا فرماشوا صاحب النقو سكان مدحوينا دمان تسياسة ندل كلوه هو جامني تاسواته ما إن شاء الله وقولي جبنيه وحنا كلوا ولا زين حكسينية ما أنت يوحى كذا عي ماشاء الله يداه دو دبي وحى كذا عي أرتنيك موسى وكيف حالتك الدقيق إيه كويس هذا يسكت الدقيق وادرك السنسدي برتقال حمد عليه إيه لوقا بري إيه جانس بدري ده أدي إيه كاب دبات ثان أرتو سماه الحكومة ما ده الله كستابا شيل الكيس دكتور لوقا لا مدحوينين وادي جار كيس دي لوق وادي ورحب ستة كرامة دي ومتى على كيس يبي ستة واتي إلا عيد ومتى إلا بام بويد إلا سكرامة لا قرح بدن إسكت أنا واحد لوكسو دويني تيارا يرى هوسال وسود دشي ميرا مدو مانتا دوم هادي مانت وحي لوكول من وسير كمدح تو يدي مرا تباتنو هكودا هدي ونن كاير صوت يرسل الى باشا مورغا وفكود وها نصا ميسا عالان كي غبيل كي عالان كان كاتاليانا غوغا ميرا عيال كنقصو داليان اي سومال لانت بلني والين وريا كو امصري اي راه حقا تمول داوود هادان بين دي شغي وا ورر كان دبي كهليو اي ولي با ان كهليو الله هداي ددكايغا ريبرعو يا ريهربيس وحان مركز تبا هلكا اوغما هنقيا والله ان ريبرع فرفض اي ريهرغي سفرفض اي والله تاغيرسين ومبدا ايغا اي فكركيغا هلكاس حتى اي بو سو قران مو جينا درتان ين كلي بيجين حتى كومنتيدو اي بو سو قران انغو ريبرع انغو ريهرغي ساعتران وان تاغيرسن وا ددك ولا عبري تبنا وحور نيكا يري باش مورغان باوكر عالانكي ان سوماليلاند نو تابديك وحور ما دايس واي خير باشر خير عالمي او قبر يبا جرو اود وملي اذا ما تابديك يلا اذا ما نقوصا اوكي هلكا ماركي لسكريتي وحاو كو يري قرشهاد وداتان هدي مانتا شرع لا اسلا غرو الا واتنو دولدي سومالي يرن وي لو قيلينيسا او واتنو شروع اي مانيسا شرعيغاد وداتان اذا هدو اسكو دفاعيسا وامحي نيمان كي دما بلا قرش وحن مغرب جري جبهه الصوماليه مدحوينه محمد سياب ريبربري اي اس ان ام يلا ها يو ان سي قرش انا هين ني مدحوينه الريدال او كل او ميل ويل مو جرين وح قرشاي بلانه وي هردغ وين امارات وح كوداه وحن ان وين لدري بري بين لدريو الله مستعان يا ريمو كال جري دي ان ايطالياني iyo ingiriis baan gumaystay waxaas wuxuu war waa sheeg waxaas waa history looma baahnaa waxaan hadii sharci tago oo la isla tago UN kale isla tago oo Arab League waa nagii fadhinay Arab League xitaa waa nagii guuleystay een maxay haytoy wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya maxaa ku doodaysan wax bal kelmadda afkooda ka soo baxday baan nin sheegay ugu dambaysay waxa yiraahdeen Ethiopia oo Ethiopia ma taayada badumaysay tabana waxa yiraahdeen halku waxa weeye oo solution ku noqonaya Ethiopia percentage ka u badiya bal idin ku yaab qaaday wa nimankii dhamaay ma taa u array imaraad saad cal shire yin kale baasha morga deeqida uu nahayaan maal hargeysaana uu nahayn burcaane uu nahayn iyagu ma fiid weyn wuxuu iibiyeen degdeg oo Soomaaliya Ethiopia soo suraan ba billahi baan ku dhashay gunnimeeyo gobnimee isba bar array samareeyay gunnimo dal khala lagu faanay markii lagu war maxaa sharciye la yimaaysa war maxaa qaynuun ee dunida ila international law baa war leen qaynuun ee jira war maxaa hadho sameeyaan calankiina naga daayo waa ka gidaalka daba fadhi mar dhawna sawirka walaa soo dhigay insha Allah taala waan war kan la caawo aan ku afsaasnaa iyo aan ku afsaan
شرعتنا ديار مع الا هوده صوماليا ان شاء الله تعالى والله لا صدام موصل هوده قعانت صوماليا كتبته والله المدحوينين ومدحوينات القاضي رئيس الوزراء ورئيس الوزراء القاضي وسيركينا دولست هوده صوماليا ودولقات بدي واي ديار دا امارات مرك سو هوده سو غليس والله لا صدام امي كدا واخا لو نكر ما سو غلي كرتان سو تهريبو بطا مصر يمنا كسو الى هوده صوماليا لو ماموشه بل مو سو دي ما تبلا سو تهريبه او waxa samaysa orod inta Yemen ka soo talo oo halka soo maro ilaa hawada anaga la waaban xirnaynaabe maxaa sameeyay hawadii waa laga haysta niyo sharci uu soo noqo Itoobiyaan ama la hadalkayga nimankii arrinkoodu wuxuu soo fadhiistay oo ku soo biyo shubtay Itoobiya Habash iyo Habashida hal la siiyo percentage kan ha looga badiyo inta waxaan ahay oo kale nimankaas maanta way la shir imaan waayeen nimankii loo dhinay bal gunimada kale Soomaali Soomaali waa Soomaali. Soomaali waa Soomaali. Warar kuma oranay ka beenalaha beentayga sameeyay balde. Halkaas aan joogay waxa doonaya warar naga dhaxbaxnaa. Mana laha sharci ibra raaci. Ibra meen sharayto habeen hore markii ay madaxtooyada ku kulmeen warar waa dulmaas uu ka diidi. Ka liibay la tromo ciyaar kale soo dareeyay. Halkaas aad gaari sawtadi muradaan ka talacanayaa. Waayo dadkan beentay la soo gala anuga dar uma joojiyo. Ciro Faisal ba raaci ninka la yiraahdo Faisal Faruq la baxay ayaa raaci in rawaad diblomaas waxan maanta ay la tageen xitaa haduu raaci lahaa waxa laga yaaba inuu jiduunu bixin lahaaba xitaa haduu raaci lahaa ninkii loo dhiray inuu buubayo kale isaga ugu dhisa diblomaas odiga Axmed Islaan oo dheel biska degay oo deewaan nin weyn oo ay joosago waa nasasha biska jiray waxa istaba caray mid gabiyiisa waxta aan bisad qancin karin oo macaal dadka caadiga ah Soomaalida aan qancin karin oo la yiraahdo Saad Cali Shirak iyo nin la yiraahdo wasiirka booyada oo isaguna Daraawish Ceebay soo Saleeban Cali Koray waxba la yiraahdo waa nooci deewa habar buu qabaayo caadi ma aha way ka soo Daraawish tuma Ceebaynaa gobti Daraawish gobta ay baa ka soo Ceebaynaa iyo waxa kale raacay mid kale la yiraahdo Allah mustaan Baasha Morgan oo aan siyaasadaba wuxuu ku soo galay Axmed Islaan ninka gursay gabigii suba siyaasad kale oo odayga uu inuu xitaa haduu nin karaamale lahay nin xishoonaya haduu yahay oo karaamale wari sodok nin ku sodoga karaamadiisa ma ku ciyaarbay wax ma boobi lahayd waa ninkii waxan baweyna boobay waa ninka imaaraadka soo kaxaystay buuraha shirka iibiye waa ninka gabigiisa uu soo xirtay inuu wax dhacoon aqoon kale ma laha aqoonta oo adeer garashada iyo caqliga war ninkii loo jiray suldaan ii sheega ee isagoo dhalinyarada nin habrini soo garxaj sabo haayo raacina shaabo haa ninkii loo jiray ii sheega suldaanka ahaaye isagoo markii dambe suldaanka noqday eeyadoo geed lagu shirayo rag ka waaweyn geed ku shirayaan inay xirsaamaan miya tarwaa oo xag geedka xagga sare u saarin tabeetana ku yiri wariyare war waaweynka gurine wax aqoonka gura wax aqoon in yar baa saasoo u gurine ma haa aqoontu hadaanay garashalayn oo aanay garasho wadan adeer micno ma samayso baalkii ba aqoon leh in Saad Cali Shirak aqoontiisa PhD bista haduu PhD isto waxay aqoon wax tar lahayd kan maanta isagu intuu soo cararay oo Soomaaliya uga soo cararay waa lay dooran waayay Professor Samad war haddii lagu dooran waayay haddii gidaar ka hor yimaado ma ahayn aad soo noqotay The Alliance samayso waa markii ku the first time peerad kan dheen noqotay maxaa ku diiday inaad samaysid inaad professor kale urursatid inaad professor kale urursatid misaynaad disappoint ummadii ilaahayna ku samaysay walaha Sudan diiri waa sekriya awil aad yaad oo maasanta ay la yeesay Sudan diiri oo haa markaa deer Sudan oo hayna inay yarba waaba wani habrin soo gaxay uu yara garashada markaa ilaahay baa bixiya ma aha garashada warqadu qofkin istaa niman ka dhan hadii maanta waxan qaba hadii uu raaci lahaa xitaa cibro iga walow waxbay ku hadlaan xitaa waxbay ku hadlaan wasiirka xitaa madaxtooyada wuxuu soo dhig new Somalia Soomaaliya maydun wada hadashaano dawladda Soomaaliya maydun halka keentaan ilaa arrinkan sharci buu tagayaa waa nimanka la baasha Morgan ninkii garashadiisu siisay maanta inuu yiraahdo waxaadna hor dhigtaa Allah mustaan waxa samaysaa calankiina daba dhig Soomaaliya oo xeerarka caalamiga ma jibin karaan nimanka la hadlay Imaaraadka Soomaaliya taas waa taa waxaan kaloo idin sheegayaa ku biicad dalka Imaaraadka leedahay horta xeerka waa loo jaraya dhawaan insha Allah taala gunnimada kale maanta sameeyeen war dadka Djibouti waxa laga raafay walaaladeena Djibouti
bal muuse xitaa jabuutigii uu oran jiray soo saaraysay inantan uu ka qabo inankan la yidhaahdo ninka la yidhaahdo ii sheega Ismaaciil Cabdi xitaa jabuuti leftigeedii uu ku baray furan waayo maanta Soomaaliya balgunimadeedu ku eega ninka ninka ciise walaalkay iyo ama canfari xitaa waa iska Soomaaliya wax Soomaaliya ku hadlay ka soo saaray Dubai ee soo caydsanaya tarxiilaya ee adigana ku yeedhanayo kule aan hawla dhulkaagii kula boobo oo waliba aan xaar ku wareejiyo ma hor fadhiisan lahayd oo ma qaxwo ma lacab lahay ilaan adigana maantu kaa jabuutiyaanka dilo adigana ku dil iminkaaba ku dilayaa oo rabaa inuu ku dilaba ninkan Imaaraadka maanta wallahi waa wararkan ka helay Dubai markii Dubai ninka la yiraahdo Jabuuti Ismaaciil Cabdi Cabdi oo xiriirka u jaray DP World iyo mafiyadii ee shirkad Singapore ee shirkad Singapore oo la waqaaq ku yahay sidii waxa ay raalnayaan oo shirkad Singapore oo ka kiraystay tikadisi waxay sameeyeen inay dadkii Jabuuti ay soo caydiyaan muusana maanta wuxuu ku leeyahay tikadaadi ayaan ku siinayaa marka ummada Soomaalida waxaan ku bishaareynayaa horta wafdi ballaaran oo madaxweynuhu hoggaaminayo oo si heer qaran oo si sharaf leh oo gobnimo leh ayaa Ismaaciil ayaa hadii ay ka dhigo insha Allah qofkaas oo walaal soo garaacin billaah aleekum maaha ummad baan la hadlayaa aad iyo aad oo maasintii dhamaantii bulshada halkayga daawanaysa inta caafimaadka qabtaan fara badan inta yare waa la caytamaysa dantoodan wadnaa kurdi baa laga dhigay Faisal Cali Waraabe jaamacadda ayay ka soo saaro kulliyado u furay ha u joojinina waa sheedaan uu siiga labaad sheedaan uu soo yeeshay dhashiisa weeyaan waa ku yaray iyagu shalaadinta yar ee ugu jirtay suuqa ay waa shalaadinta wallahi waan garanayaa kaay soo garaacay si fiican ma garanayaa laakiin waa igama tuuri doona walaalayaan anay leewo anigaaba badahaaba isku furay marka waxaan idin sheegayaa walaalayaan madaxweynuhu iyo wafdu hoggaaminaya insha Allah ta'ala waxay ka tagi doonaan oo ay tagayaan bilaa soo socda ama wiiga soo socda dalka leh hada qadar waa xaqiiq anuu qadar aan ku faanin dalka leh warnimid baa qadar iga soo garaacay waxa way moodaan kan qadar waan ka qabanaya walaal leh hada warkii qadar baa inoo wadiibo qof baa qadar iga soo garaacay halow wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh horo gal walaal barnaamijka ma la socotaan waa fiican walaal barnaamij baan wadayo qadar baan ka hadlayo marka adigaaba qadar igu xasuustay tii horo gal walaal oo maxaa ummada Soomaalida halka ka leedahay horta ummada Soomaalida waxaan leeyahay horta marka koowaad waxaan ka qabil kiska daaya gobolka ka baxa arintii way israacday aad bii maaratay maaray ilaa kuma taraday ay suul u dhacay in qabiilka laga baxo gobolka waxa dareemaysa shacabku boqolkiiba 90 hadda sida hore uma kala xirro waarum ma sha Allah inoo shar garay bilaa aleekum walla tagana min ajinkii waay horo soo marka wala nartar waxaan rabeynaan maaratay inaan barnaamijka la socday ayaa waxaan rabeynaan maaratay marna ya jaayis si soo adiga shaqsiyanta aad ayaan wax u baahan mar inaan kula sheekeysto adiga ay ka dhigo waana sabtida wala sabtida inta badan deemeenka markan live ka soo baxana waa iska seexanaya subaxni meel baan adaa galabtan oo soo ruuxa sabtida ay xataa wala iska fadhiyaa okay waqti aan ku heli karo waxaan rabaa inaan ayaa xogintaa tiray waqti fulan waxaad helaysaa walaal wixii 10ka adigu qadar baad kala soo hadlaysaa 10ka subaxnimada saacadda Yurub ee Faransiiska ee Jarmalka ayaa ku saacadnahay wixii ka dambeeya walaal wada helaysaa ilaa galabnimada ha may wax yar oo waxaan ku baanaa 20 daqiiqo camal maalintii inaan maarti fikir kugu tarsadana waa rabi oo fikirrey ugu jirana macnaa waxaan rabaa inaan ila qaadato ama taada aan kula qaato waxyaabo badan wax badan baad in dhageysaa adiga ninka yar boodari rag badan baa jiro marka waxaan rabeynaa waxyaabaha smart wax kaaga taabto haye walaal ay cusub waynaa hadaba waay bukran Britain insha Allah ta'ala ba markaan soo rooxo afarta galabnimo Europe hadaad saxarka Google ka eego walaal afartay wixii ka dambeeyay wayris walaal makayay walaal ma sataa insha Allah wadana kulli way u jeedaa dadra way noo soo laabatay sida aan dareemayo Allah yaa badan waa laga shaaciyay